بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كده هم خيارتك كلا دوان ادب عن هودة توسك نوغة داوان هيسا ايميل كاستا يقوه كاستا وكسو كتيبو حان الدلان كلام برواغد كنا سؤال وادا وركي تيفيغا سومالي كيبل او حيلي غان دكي من دونا استوديا تيفيغو كله مغالا در جيسا وركان واحد لسا اتين دونا اني قوى فيصل محمد آدم فيفا قدو بدركي قوة وينت كسو قدو دونا وحا كاميدا madaxweena dawladda federaalka dalka Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda xafiiska siyaasadda qaramada midoobay dawladda Itoobiya oo shaacisay in duqeyn ay ku dishay 35 ka tirsan xarakada al-shabaab mid ka mid ah wadamada dunida muslimka oo shaaciyay in dalkooda aan lagu xanaaneyn karin ayga magaalada Garoowana waxa lagu qabtay kulan lagaga wacyigelinayo shacabiga halkaas ku dhaqan qabyaalada isla markaana uu ka dhigis loogu sameynayo wadamada asiga oo kala faafaysan ba go'do isu diyaariya imika tana ku soo dhawaada qadar adeega bulshada madaxweynaha dawladda federaalka dalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda qaramada midoobay soo warbixinta warkan muqdisho nooga soo diray wariyaha maxamed ismaan daahiye madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday qaramada midoobay oo ay hoggaaminayso u qaabilsanaha arrimaha siyaasadda iyo nabadeynta ee xafiiska xogeyaha guud ee qaramada midoobay Marwo Rosemary Anne Di Carlo madaxweynaha ayaa uga mahadceliyay qaramada midoobay taageerida ay u fidiyaan Soomaaliya madaxweynaha ayaa wafdiga u sheegay in Soomaaliya ay horumar la taaban karo ku talaabsatay muddadii uu xilka hayay sidoo kalena uu wafdiga ku wargeliyay in Soomaaliya ka go'an tahay xoojinta xiriirka wada shaqeynta ah ee la leedahay qaramada midoobay iyo beesha caalamka kaasi oo ku dhisan hufnaan iyo istixgelin dhanka kale wafdiga ka socday qaramada midoobay ayaa bogaadiyay waxqabadka dawladda federaalka Soomaaliya iyo horumarka ay Soomaaliya ku talaabsatay muddooyinkii la soo dhaafay waxayna madaxweynaha ka ballan qaadeen in ay si dhow ula shaqeyn doonaan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa dib u soo celinta heykalkii dawladnimo iyo nidaamka saxda ah ee ku saleysan kala dambeynta booqashada wafdigani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo dhowaan dawladda Soomaaliya ay erisay wakiilkii qaramada midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya Mr. Haysom kadib markii lagu eedeeyay faragelin howlo ka baxsan shaqadiisa Maxamed Ismaan Somali Cable Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay waxyaabaha uu qarsoomay sanadkii ay joogeen sawirbixinta warkan Muqdisho nooga soo dirtay wariyaha Sayne Maxamed Aadan Haadow munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigay waxqabadka maamulka gobolka Banaadir ee sanadkii tagay ayaa waxa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda wasiirro xildhibaan aqalka sare iyo golaha shacabka gudoomiyaha gobolka Banaadir ku xigeenadiisa gudoomiyaal degmo ururada bulshada rayidka haween dhalinyaro kooxaha baanbeyda barbaarta gaashaaman iyo fanaaniin munaasabada ayaa fanaaniintu waxa ay ku soo bandhigeen heeso looga hadlayay waxqabadka maamulka gobolka Banaadir sidoo kale waxa lagu soo bandhigay dokumenti lagu soo koobay halkii sano uu maamulka gobolka Banaadir joogay hawlihii uu qabsomay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineeriiso ayaa u mahadceliyay dadkii ka soo qayb galay munaasabada waxa uuna ka waramay intii ay joogeen hawlihii ay qabteen ra'iisul wasaare oo jidaa waxa xafladan u jeedadeed waxay ahayd in 12 bilood xilkii maamulka gobolka oo madaxweynaha jamhuuriyadda u dhiibay inaan bulshada la wadaagno wixii u qabsomay caqabadaha jira iyo qorshayaasha aan hiigsaneyno tan oo qayb ka ah maamul wanaagga isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta runtii muddo yar 12 bilood aad garan kartaan caasimadda Muqdisho aad garan kartaan haddana waxaan aad iyo aad rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan shaqaalaha dawladda hoose xamar iyo maamulka gobolka Banaadir dhammaan maamulada degmooyinka iyo howlwadeenada ka howlgala iyo bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda oo runtii noo suurageliyay inaad howlahaas aan qabannay aan soo bandhigno
sidoo kale waxa kale oo iyadana ahmiyad gaar ah leh in magaaladan Muqdisho barisamaadka sidii ahaan jirtay iyo maanta oo la garanayo in haddana annaga aan diiradda saarnay oon doonayno in caasimada sidii barisamaadkii ahaan jirtay kusoo noqoto. ugu dambeyntii ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed ayaa waxa uu sheegay in maamulka uu hogaamiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Riisow ay wax badan qabteen, waxa uuna bulshada ku sugan gobolka Banaadir ka dalbaday in ay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir si bilicda caasimada ay u soo laabato. Muddadii 12 bilood ahayd uu guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka qabteen magaalada Muqdisho oo aynu indhaheenna ku wada arkaynay isha macalin ah Injineer Riisow, saaxiibka xubin golaha wasiirada ka tirsan 12 bilood ka hor ayuu ahaa. Waa injineer, waa siyaasi, waa suxufi, waa u adeega bulsho, waana ciyaalka xaafadda. Intaas oo sifo oo gaar ah iyo kartida iyo aqoonta iyo hufnaanta ayaa madaxweyne farmaajo ku xushay, uguna aaminay isaga iyo maamulka gobolkaba inay ka shaqeeyaan gobolka Banaadir, ka shaqeeyaan caasimada Muqdisho oo ah hooyadii ummadda Soomaaliyeed, wejigii Soomaaliya, hooyigii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya ayaa shaaciisay in duqeyn ay ku dileen 35 ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Soo warbixinta warkan inoogu haya wariyaha Cabdicasiis Reeli. Wasaaradda Gaashaandhigga Itoobiya ayaa war saxaafadeed ay ka soo saartay duqeyn ka dhacday gobolka Bay 24-kii bishan, taas oo lagu qaaday saldhig Al-Shabaab sida ay sheegeen ay ku lahaayeen deegaan 75 kilomitir bay dhaba u jiraa. Sida ay shaacisay warbaahinta dowladda Itoobiya EBC, duqeynta oo socotay 44 daqiiqo ayaa laga fuuliyey saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin sida ay tilmaameen deegaanka Buurhaybe, waxaana lagu dilay 35 dagaalyahane ka tirsan Al-Shabaab sida war saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Itoobiya lagu xaqiijiyey. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta ay ahay tii ugu waqtiga dheereed ee Itoobiya ay qaado, taasi oo saameyn ku yeelatay deegaanka. Itoobiya ayaa qayb ka ah howlgalka AMISOM, inkastoo ay jiraan ciidamo kale oo ka madax bannaan howlgalka AMISOM kuwaasi oo saldhigyo ku leh gobollada dalka Soomaaliya islamarkaana duqeymo geysta. Duqeynta ayaa ah weerar la sheegay in jawaab u ahaa weerarkii 18-kii bishan lagu qaaday kolonyo ciidamada dowladda Itoobiya la socdeen duleedka magaalada Buurhakaba ee gobolkaasi Bay, waxaana weerarkaasi Shabaab ay horey u sheegteen in askar fara badan ay kaga dileen ciidamada Itoobiya oo ay ku sameeyeen weerarkaasi gaadmada ahaa. oo kulan shacbiga loogu dhiirigelinayay in hubkadhigis ay sameeyaan islamarkaana qabyaaladda lagaga wacyigelinayo ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland. Soo warbixinta warkan ku soo diray wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud. Ololaha la dagaalanka hubka iyo qabyaaladda oo diiradda lagu saarayo sidii Soomaaliya hubka looga dhigi lahaa loona tabargoyn lahaa qabyaaladda ayaa waxaa soo agaasimay Cabdi Fataax Xuseen Gacayte oo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka reer Puntland. Kulankan oo ah kii ugu horreeyay ee noociisa ah laguna qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, siyaasiyiin xilal kala duwan horey uga soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya, isimo haween iyo qaybaha kale ee bulshada. Cabdi Fataax Xuseen Gacayte oo soo agaasimay barnaamijka ayaa faahfaahin ka bixiyay higsigiisa durugsan ee mustaqbalka, isagoona codsaday in laga gacansiiyo sidii shacabka hubkadhigis loogu samayn lahaa. Qabiilku iyo qorigu waa wiil iyo hooyadiis, ma kala maarmaan, waa laba isdhalay. Waxaan rabaa inaan asaaso oo aanu ka soo asaasay Yurub gruub ama saa u taqaanin ba xisbi la dagaalamaysa qabyaaladda iyo qorigaba. Waxaan doonaynaa nolosheenna marka inaanu si xarrago leh u noolaano oo aan nabadgelyo u helno oo qabyaaladdii iyo qorigii aan isdaba dhigno. Waxaan rabnaa ubadkeenna soo socda inay noogu faanaan oo yidhaahdaan aabbayaasheen waxay nooga tageen waddan nabad leh. Ma aha nin kastoo intuu xoogaa lacagaa helo oo wax wey hub ku soo gato wiilal yaryar ama jaamacada ka soo baxay ama iskuulaad ka soo baxay askar la wada qorayo oo la leeyahay reerkaas
yana inaga laandheereysnaan reerkaasi cadkeenna yana qaadan waa inaynu galnaa jidadka ama isbaaro dhigannaa waa inaynu ku taageernaa ilaahumay hal jifi ku noqnoqoto jagada ama xilalka dowladnimo waa inay laakiin aqoon leeyihiin oo ayna hoggaamin karaan sidaan mustaqbalkeenna u helno nolol yalo raaxo leh intaynan horta waxaan tallaabo dhaqaajin ama jago raadsan ama shaqo abuuris aynan gelin waa inayn horta bilownaa sidaynu hubka iskaga dhigi lahayn oo ku wareejin lahayn dowladda markaad amni hesho oo nabadgelyo hesho ayaa nolol raaxo lehna helaysaa waad shaqo tagaysaa markaas qaybihii kala duwanaa ee bulshada ka qayb gashay kulanka ayaa ballan qaaday inay Cabdifataax la shaqayn doonaan iyagoona ku dheeraaday dhibaatada ay Soomaaliya ka dhaxashay qabiilka iyo hubka waa soo dhaweynaynaa aniga iyo inta igu xeeranba iyo haweenka Puntland-ba iyo inta aanu gaarsiin karnaba fikrigan wanaagsan oo aad u qurux badan oo lagu nabadgelayo ajarna lagu helayo waa ka qaadanay anoo magaca haweenka Puntland ku hadlaya waana soo dhaweynaynaa anigu tan kore iyo kuwa gobolada iyo Soomaaliya dhan waxaan ugu baaqaynaa hubka dhiga dagaalkana hoja iyo hay'adda colaadda haaraanku gacal wuxuunye ciilqabka halmaama isu soo hilooba oo midnimo saato ku heshiiya intaad eebahay heysataan dowladnimo haybsa waxaad heli habeenka mida ku haqabeeshaan haddii kale hubkii ciil ku jira tala maaysaan waxaan ka codsanayaa oo fariino aan u dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland ya Sidi Cabdullaahi Dani maxaa laga hadlaa hub kale agaasima wuxuu wataa laba baroon iyo 20 ciidan ah wasiir baa wataa suuqu ku soo deynaa iyagoo la dhacay iyagaa gabdhaha furanaya iyagaa tuugada sameynaya iyagaa khamriga soo gelinaya waxaan ka codsanayaa si ciid naga qabo staff naga qabo ninkii staffka haysanaya laba boolisaha ka xusto oo la bisan habeenkiina magaalada jeel qoryo la soo geli hubka waxa waaye hal la dhiga waxaa looga jeedaa markaan fasiro ciidamada loo daayay maxaa yeelay ciidan inaad haysato dowladnimada ayaa ku jirta maxaa yeelay qora hadaan lahayn waxaad isku difaacda hadho heli maysid laakiin waxa waaye qoraga adigu iska dhig shacabaate ciidanka u dhiib hadaad qora inaad haysato rabtana ciidanka qoro oo shacabnimada hadday ku dhibayso militariga gal hadii aan maanta la isbadbaadin oo nidaamka dawliga aan ku shaqaynayna iyo suushadeena aan quality aanan u yeelin oo la xakamaynin de anagii baa wadnaha oo anagii baa dawladda oo shacabka dawladda shacabkiiba xataa aamusan oo raali ka ah wax kasta oo dhaca oo khalada raali ka qofkan si iyo qofkan shaqada u diidiyo dheeldheesha ay leen ka daayo aynu dad xor oo dawladda noqono oo ku shaqeeya cadaalad oo diin ku shaqeeya oo sharaf ku shaqeeya qabiilku waa jiraya inta dawlad musuqmaasiga jiddo haddii dawlad fiican la helo qabiilku waa baabaaya haddii aysan qabyaalada jirteen dadka dhan waxay ahaan lahaayeen dad ma taqaanaa transparency ah u siman adeegyada waxa weeyaan bulshada waxa inta badan adeegyada waxa weeyaan lagu kala bato ama waxa weeyaan dad kala geeyina waxa koow ka ah oo aabo ah oo salib u ah ama ay ku beeskareysan tahay waa qabyaalada marka insha Allah anigana waxaan rajaynayaa inaan walaalkay Cabdifataax maadaama uu yahay xisbi furan inaan ku biiro oo kala shaqeeyo barnaamijka Allah xoojiyo Cabdirashid Bashir Somali Cable garowe kadib markii xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ee u cidiyay wadani si weyn isugu maandhaafeen xilliga ay qarsoomayso doorashada golaha wakiilada ay waxay xilligana si adag warbaahinta isu weydaarsanayaan weedha mid kasta lid ku ah xisbiga dhigooda wariyaha Khalid Yusuf Fantastic ayaa warbixinta ku eegaya xisbiga mucaaradka u cid oo dhalil xoogan u jeediyay xisbiga dhigooda ee mucaaradka wadani xogayaa xidhiirka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka u cid Cabdi Qani Salafa oo qaar ka mid ah warfidiyeenada kula hadlaya xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa eedo culculus u jeediyay xisbiga mucaaradka wadani isagoo gudoomiyaha xisbiga wadanina ku eedeeyay inuu xilligani maleegayo dibindaabyo siyaasadeed oo xilligani ku cambaareynayo gudoomiyaha xisbigaasi u cid Faisal Cali Waraabe ninkii hadlaba ninkii saaxadli doona maanta waxaan doonayaa inaan laba kelmadood aan ku siiyo faahfaahiyo arinta waxaan ku bilaabayaa
خياموينكا عبد الرحمن عرو عبد الرحمن عريه حسبي صورتي سموكا عبد الرحمن حسبي قيسة خيامو أيو كل الحجرة وأنا إن وحتاكو عطينا إسا عبد الرحمن هرتا إلا بلوغي سياسة دارو كسوكا لو حياة حسبي قوعد وهو دوكتين حسبي قوعد نيكا قرى وحكو هلاي قدومية بارلمان كو هلاي يحبين انكو هلاي بارلمان كاميدا وهرقيسة دات سفاري لوغا قادو بربرلوغي إلا هير قدومية كو غاري الكامان تكسو غاري وايساقا حدنا أبال كي حسبي قاعد وسيدا وغا صوب حيو وبدلي إنو كردقو إن كو أبال قدرو أو maanta halka uu la maraayo inuu inta uu yeero ee shalay waxa loo kusoonin waxa shirkii jiraayay ee ugu dambeeyay ee gudoomiyaha ku xigeenku ku hadlayay xisbiga aadku ugu aflagaadi gudoomiyaha xisbiga oo sida loo kusoonahay ama aan warka ku hayno intii aanu shirkii jiraayay qabannin masuulka hadlayay ninka dilalka ah ee arila aha ee isaga la soo tuuray cid soo tuurtay Cabdiraxmaan ayay ahayd anagu isaga waxa raacmayno deewaan la soo tuuray dagaxan ka soo tuuroon baad markaa aan doonayno halkan uga sheegno oo kala hadalno saacad ayuu kula jiray Cabdiraxmaan iyo xogayiisu xafiiska oo ay u laqimeen hadalladii uu ninkaas ku hadlay waana runtii mushkil cadiim ni weyno Soomaaliland madaxweyne ka doonaya in sidaas shalay toola inta uu soo laqimay ninka uu soo lugooyay uu soo qalday Cabdiraxmaan Cirro waxa weeye musharrixii ugu horeeyay ee inta uu tartamay madaxweyne doorashadu markay dhacday laga guuleystay magdhow ku doona inta uu yimi madaxweynaha ee Soomaaliland uu yiri waxaan doonayaa magdhow 8 milyan oo dollar ah wuxuu noqday gudoomiyihii ugu horeeyay musharrixii ugu horeeyay ee dhigi taageerayaashiisa cash kareysta aan isaga iyo kulmiyeen waxba isku ogeyn laba bidabeerka isku og waxba isku ogeyn shirkii uu gaarka ula galay musabbiixii ee uu cirra ka qarsaday mas'uuliyiinta xisbigiisa ee ay deetana in madaxtooyada warkeeda bixisay ee leeri CCTV camera ku haynaa isagoo madaxtooyada jogmo ka murmay ee uu markii dambe u qirtay xisbigiisa horta Cabdiraxmaan ninka khiyaamooyinka noocaas ah ku caanka ah aan waa gudoomiyihii koobaad ee abi taariikhda Soomaaliland soo maray isagoo gudoomiye baarlamaan ah xeerkii inta gurigiisa la tii gacantisa ku soo bedelay wixii ay baarlamaanku gacanta u taageen ee siiyay wax ka duwan intuu gaar u soo qoray deetan uu bii guurtay lagu qabtay xisbiga wadani u jeeda badan ayaa ka dhex jirta rag badan oo qiimo leh oo mas'uuliyiin ayaa xisbiga jooga oo aan ixtiraam u hayno waxa kale oo iyaguna meesha aan ka marnayn rag aanu ognahay oo aanu warkoodo cad hayno oo u shaqeeya dowlado shisheeye oo jiritaanka Soomaaliland iyo qarnimada Soomaaliland lid ku ah markii loo baahdana aan cadeyntooda soo dhigi doono ragga ka mas'uuliyiinta xisbiga wadani ku jira ee u shaqeeya dowlada jiritaanka Soomaaliland halis ku ah oo aan cadeyntooda hayno Khalid Yusuf Hassan Fantastic Telefishka Caalamiga Somali Cable Hargeysa madaxda wadanka Iran ayaa go'aanay soo saareen waxay kaga madduuceen in magaalada caasimadda Tehran lagu dhex wato ayda soorbixintan ku eegay wariyaha Khalid Yusuf Fantastic caasimadda dalka Iran waxaa laga mamnuucay dadweynaha dalkaasi inay ayga ay ku dhaxwataan gudaha magaalada Tehran waa talaabo la doonayo laga hortago in dadka dalkaasi ay ayga ay ku xanaaneystaan guryahooda taliyaha booliska Tehran Hussein Rahimi ayaa sheegay in xafiiska dacwad ogaha guud ee dalkaasi uu ogolaaday in talaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadka lagu arko iyagoo aygooda ku dhaxwata meelaha ay dadku iskugu yimaadaan sida goobo loo damaasha tago oo kale taliyaha ayaa wakaaladda wararka ee Young Journalism Club u sheegay in la mamnuucay in dadka ay dhaqdaan ayga taasi oo cabsi iyo walwal ku reebtay qaar ka mid ah shacabka dalkaasi General Rahimi waxa uu sheegay in sharcigan uu sidoo kale mamnuucayo in ayga ay dadku ku dhaxwataan baabuurkooda waxaanu yidhi waa mamnuuc waxa mamnuuca in ayga aad ku dhex wadato baabuurkaaga haddii lagugu arko arintaasi talaabo ayaa laga qaadi doonaa dadka iska leh baabuurkaasi ayuu yiri taliyaha booliska ee Tehran waxaa jamhuuriyadda islaamiga ee kacaanka Iran ka taagan khilaaftan iyo sanadkii 1997 kaasoo ku saabsan
إن دادك أي قريهودة كو حنانيسان كران أيغا أما أي كوودان كران قوبها دادك أي سكوي مادان وحانا مرار بادان دعدين دادك قار لغا خورستاغو إن أيغا قريهودة أي كو حيسان كران مسؤولين تا جمهوريادة إسلاميغا إي إيران أيار رميسان إن أيغو يهي نيچاسو إسلام مركاسنا دادك حنانيستاغو أركا إن أيهين dad taabacsan dhaqanka reer galbeedka wasaaradda dhaqanka iyo arrimaha diinta ayaa sanadkii 2010kii ka mamnuucday warbaahinta Iran in xayisiinta ay ku soo bandhigaan muqaalada ama sawirada xayawaanka eyga shan sano ka hor xubnaha baarlamaanka Iran waxay wadeen hindise sharciyeed oo dhigaya in dadka lagu arko iyagoo ay ku dhex wata wadooyinka magaalada la ganaaxo sidoo kalena la karbaasho warbixinta warkaas ayaa ugu dambeysay warkii telefishanka Somali Cable oo xidhigan dadkay maray studio TV go ku leeyahay magaalada Hargeysa warkana waxa idin soo codsinay anigu waa Faisal Maxamed Aadan FIFA tani taa ku kulmayno warka igawaniga gudahaanba waddanada ay gala qayb galay diyaarinta soo kala tabinta warka dhamaantii anagu isku duubanay dadkaga tageeyda assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.